magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia ayaa waxa maanta lagu soo gabagabeeyay wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyay halkaas uga socday Soomaaliland iyo maamulka Khartoum kaas oo ay ka qayb galeen guddi ka socday labada dhinac waxana maanta shirkaasi maalmihii u dambeeyay magaalada Addis Ababa uga socday labada dhinac ay guddidii shirkaasi ka qayb gashay isku afkarteen isla markaana ka soo saareen 12 qodob ay ka mid ahaayeen in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo khilaaf kasta oo jira in wixii fadqalala iyo dacayada gudaha ah in meel looga soo wada jeesto wixii gacan saddexaad ah ee faragelin ku sameeyay intii wadahadalladu ay socdaan in meel looga soo wada jeesto wixii ku saabsan dhiig iyo dhaqan in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada in ciidamada Soomaaliland ay ku sugan gobolada Sool Sanaag Bari iyo Buhoodle dib loo qorsheeyo joogitaankooda iyadoo la tixgelinayo mar walba baahida iyo xaaladaha nabadgelyada sida ay tahay in aan la qorin ciidamo beeleedyo cusub inta ay wada hadalladu socdaan in maamulka dejin buuxda la sameeyo oo tabashooyinka dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha maamulka arrimaha bulshada iyo nabadgelyadaba in wadajir looga hawlgalo sidii mashaariicda waaweyn ee horumarin looga hirgelin lahaa goboladaasi in la iska kaashado sidii gargaar looga raadin lahaa loona gaadhsiin lahaa dadka tabaaleysan ee abaaruhu ku dhufteen ee deegaanadaasi in hay'adaha samafalka ee caalamiga iyo qaramada midoobayba ay ka hawlgalaan kana qaadan xayiraadda goboladaasi 12 qodob ayaa waxay ka mid yihiin wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia uga socday Soomaaliland iyo maamulka Khartoum waxana kala hoggaaminayay isla markaana ku saxnaa qodobada ka soo baxay shirkaasi Dr. Saad Cali Shir oo isagu gudoomiye u ahaa guddida ka socday Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed halka dhinaca Khartoum ay u saxayeen isla markaana ay mateliyeen Maxamed Sheikh Umar Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Khartoum Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.